ربا وحان إذن كربا إن آد إيشار غريستان موقال كان قبلها وحان لها دل ياهو يدا الصوماليات وحان لها دل يا آبها الصوماليات وحان لها دل يا ولالك الصوماليات أو قبري أي لدلتي أو كحان وصنا يا ولالكيت أو نندييس برا دركا كدقاي بدل لي دو هبينكي وحان لغو عبا حشيش وحان لغو عبا قمري waxaa lagu cabaa calaq waxaa lagu cabaa nooc kasta oo daroga gabadha gurigeeda markay ka soo baxayso hooyada way ka soo fasax qaadataa waxay tiraa hooyo gabar baan la soo cashaynaya ama waxaan soo aqrisanaya imtixaan fadlan sheer gare waxay soo qaadanaysa jilbaad waxay soo qaadanaysa dir waxay soo waxa way saaka weyn oo lugaha marahay waxa iska dhigaysa qof diinta yaqaana halalaf halalaf waxay soo qaadanaysaa gabdhaha ay soo sheer gareeyay ay daawadaan gabdhaha nin walba oo gabadha kugu jirta meeshaan keen xaliyaha la ku jiray waxay soo qaadanaysaa siisaan iyo galoofisiyo bay soo qaadanaysaa waxay soo qaadanaysaa wax alaala iyo wixii jirkeeda asturayay ayadoo ka baqaysa hooyadeed waxay iimaaneysaa badii liido liiday iimaaneysaa waxay balansanaysaa wiil the use bara ama kuwa dalka jooga oo wasaaradaha u shaqeeya oo lacagaha haysta oo fucking pastor oo aan garanaynin gabadha Soomaaliyeed oo jirkeeda qaawinayo in ay tahay walaashid muqaalkan sheer garaya gabadhu waa sir weeye gabdhaha waxa weeye waxay ugu nacaan haday raan waa fashilayaanu wallahi billahi tallaahi waa fashilaya waxa qarinaya laba arko gabdhaha meeshan jooga waxa weeye haday rabaan hay nacaan sheer garay hadda mid ay daawanayso gabdha badan baa daawanaya qaabkay u soo labistaan baa sheegaya markii ay u socdaan badal leedo jalbaabka markay soo qaataan bac kasi iriddu gabadha imaanaysa horta bac ayadoosa kasiin ma gudbayso ayadoosa bac kasiin iridda geli mayso askariga iridda jooga wuxuu ka siibayaa mariya mariya iska siibulay gabadhii waxay iska siibaysaa dharkii ay wadatay waxay gashanaysaa surweel waxay gashanaysaa maryo ku dhagdhagan oo waxa weeye qayb ka mid ah cawradeeda ay banaanka taalo gudaha la gelaya hall weyn baa shidan oo hodheelkaas ka shidan liido ku dhex yaalla anuu hadda magaciisa ma aqaane laakiin bac kasi baan u yaqaanaa aanu aqaanaa bac kasi xataa nimanka hoteelka la ayagu waa isku yaqaanaan gabadhu markay hoteelka gasho hall mugdiya oo aan layr ku jirin baa la gelayaa layrka waa la gaabinayaa oo waxaa laga dhigayaa layr yar baa laga dhigay aanu hadda ma gelin laakiin muuqaal laga soo duubay oo si qarsoodi ah laga soo duubay ayaan daawaday layrkaas markii la daawiyo wiilasha iyo gacmaha waxay dheelayaan gacmaha isqabsanayaan wiilasha iyo gabdhaha waxay dheelayaan wax la yiraahdo dance gacmaha gabdhaha isqabsanayaa waa la isla warwareeganayaa layrka dumsan waxa weeye jirka gabdhaha waxa weeye waa banaan yahay markii lagu jiro hoolka bac kasi gabadhu waa niikinaysaa hooyadeed imtixaan bay u jiddaa haddii ilaahay ku idmahay hadda qurunkaas baa xamar ka jira وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى إلهي قرآنك وحو كويري قبديه وشوغ قريهين وقرن في بيوتكن هوتيل كاس لعقت السوق لا وحرام بنص القرآن والسنة علي ماذا أقيا يوسو علي هوتيل كاس لعقت وأرورنا يا وحرام وحاكلو دم بكو أجيرك قبلها الصوماليات أولا قنع سنيو هولك بعكسي bac kasi lagu hayo gabar Soomaaliyeed futadeed baa lagu ganacsadaa rag waaweyn oo ganacsata oo la yaqaanaan arintaa ka dambeeya adeer naftu haday fadlan share garee barnaamijka adeer naftu haday sanka iiga jidho runta kama gambado abwaan xaraga la yaqaanaa adiguna waa taqaan ilaahna waa yaqaan aniguna waa saqaana ninka hadlayaana dadku way yaqaanaan allah share garee abaha Soomaaliyeed gabadhaadu ha ka yeelin maqribkii hadii la gaaro 12 saac hadii la gaaro guriga inay ka baxdaa ka yeelin ilmaan ka soo aqrisanaya waa pen wey waa ben askareem yar waa askareemka nus dollarka jooga baa gabdhaha Soomaaliyeed gabdhuhu Soomaaliyeed waa quraanyo wey baalka macaan jacaylka la yiraahdo waxa weeye weelasha ku dhaca wey gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan gabdha aqligoodu hadii Ilaahay ku aqli badan male haday aqli badan leeyeen askareemiya waxa weeye jirkooda lagu taaban laa
been way. Whatever we had, Chiraku also Shakata, Gabu, I love said that we had that issue here. Mughal Kesher Grey. Back what was a leader, we had catcher, a well, Lord Ralan Karama. Billahi alaykum ummada Soomaaliyeed dig isku yeela waxa gabdhahan meesha ku dhibaateysa wariya saldhiga ku yeela liila saldhiga ku yeela habeen walba shan iyo lix ba ku barida oo alaalaha u absan war gabar Soomaaliyeed oo absan sidee u daawan karna billahi alaykum qaabkee u daawan karta gabar Soomaaliyeed oo absan wariya niman kun astaan meesha xishooneyn war muwaan xaraanta iyo xalaasha waxa weeyay kala soocay war muwaan muwaadinnima jirin war gabdhaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho hotel kan liidan la leeyahay liido hal hotel maahan waa hotel la badan way waa isku dhagan yihiin hotel la badan isku dhagan way talaabo sharciiga waafaqsan waa in laga qaada aw gudoomiyo gobolka Banaadir oo yiri waa xiray xagoo ku xiray lix saac samadiinta oo yaa hay hay aray rutaan isku sheegno lix saac oo habeenimo la xiray inta ka dambaysaa waxa weeyey halas inta ka horaysa la iska tunto leh sawir ka dambaysa tumashada la joojiyo waa break time ya isa diin laga marabo leh sawir ka horeeya banay in gabar iyo wiil isku niikiyaan leh sawir ka horeeya banay in bac ka sii gabadh u niikiso leh sawir ka horeeya banay in galaaska biyaha oo qamriga lagu cabo hoteelada leh sawir ka horeeya banay diintee banaysa ii sheega anuu diinta waan aqaan hadaan aragno waa waxa weeye wallahi billahi tallahi baan kuuri waxa halka liida ka jira ma aan wax loo dulqaado karo bacasi wiil ba fadhiya banaanka wiil ba fadhiya wala wacay waxa lay heesta bedel maxay ku dheelan kuma dheelan heesaha Soomaaliga waxay ku dheelan heesaha Ameerikaanka qoobka ciyaarka suulasha ku istaageysa gabadha suulasha hadii ilaahay ku idmaayo waasmiya wax la dulqaada kara waasmiya wax la dhageysan kara hoteelka liido waa weey xeebta liido habeenkii liido maxaa lagu qabtaa muqaalkayga sheer gareeyay gabar haday kula dhalatay muqaalkan sheer garee gabar haday kula dhalatay muqaalkan sheer garee gabar haday kula dhalatay muqaalka sheer garee gabdha waana la dhashay waa xaasaskeenni waa hooyoyinkeen waa habar yarahayaga hadii ilaahay ku idmaayo waxa weeye wax aan aqliga bilcaalimka gali karin ba ka dhaca liido soo labisaneysa gabadha waxay soo qaadanaysaa marya asturan hadii ilaahay ku idmahayo hoteelka soo galaysaa irida wardiyaha joogay cambaar bac ka sii u dheelaysaa hadii ilaahay ku idmahayo irida wardiyaha joogay bay cambaar bac ka sii u dheelaysaa gudaha galaysaa waxaa jira VIP room qol la yiraahdo jira waa galaysaa dharka iskaga bedelaysaa dhar waxay gashanaysaa dhar street oo ku dhagan waa dharka dumarka ay ku seexdaan billahi aleikum waxa liida ka jira maahan wax loo dulqaadan karo waxa liida ka jira maahan wax loo dulqaadan karo dharka chiefkay gashanaysaa waa qolkay galaysaa chess galaas khamriye chess leeda bal fiiri qodiin iyo xiradii iilkiin iyo aqirkiin odagaya gabadhiina waxa weeye gabar baa u maqan imtixaan bay soo diyaarinaysaa brief fog bay imtixaan leeda balaaya gabar hadasho iyo baasa kala cayna war gabdhaha hadiinan ilaali karin hadda waxa weeye iska daaya hadii ilaahay ku idmaayo gabdhaha hadiinan aan shixi karin waxa weeye gabar waa gabar wallahi oo billahi oo tallahi aan qowyada laga jibiya aan qowyada hadii ilaahay ku idmaayo aan qowyada lafaha laga jibshaa ah lafaha laga jibshaa waligaa iyo allahay gabar ila dhalatay irid kama bixin hadii ilaahay ku idmaayo waa ragga Soomaaliyeed dad walaasha ogoshahay in bac kasi baakashii la dheelay wiil xun oo dayus bara oo stupid man oo diinta aan aqoon oo salaada aan tukan oo walaasha u eebay yeelay oo nikaah xaraasay xaraanta aan kala garanayn haddii raalli ka tahay walaasha inay u dheesho ha u dheesho liido habeenki liido hadii kala ulinta qaadataan lafaha ka garaaca gabdha jilciya hadii ilaahay ku idmahayo wallahi billahi tallahi gabar Soomaaliyeed inaysan xishood lahayn wiilasha waxaan leeyahay waa walaasha markaan ku leeyahay walaasha dil oo garaac oo lugaha ka jabi oo aan qowyada jajabi oo madaxa ka xir oo gardaduub u xir oo silsilad meel la dhig markaan ku leeyahay walaasha kugu dirimaayo sumcadda walaasha baan ilaalinayaa sharafta walaasha baan ilaalinayaa quruxda walaasha baan ilaalinayaa qamri baan la siinayaa abaac kasi
بعكسي أدلائك ويدمهايو يا سبني آوي أليس منكم رجل رشيد والمقدس ميوسن شوغين هل نرو عقل له وراءوا مدحدي آوي قدوميه يري لحسا عكوهر على سكديلو waaway leesaa waxa ka dambeeyay hal la xiro gudoomiye waxaan ku sheegayaa leesaa wixii ka horreysa diituma bannayn in la sunni kiya diilaha ku ismaayo ha gudoomiye wa amar si taliyaha degmada abdul asis amar siya leesaa iska dhaafay magribki liida lama tay kar hal yiraa bacasi bac muqaalka sheer garay diilaha ku ismaay hal la sheer garay muqaalka waxaan leeyahay madaxda qaranka waxaan leeyahay khayr allah idin siiyo lixsa wixii ka horeeyay diintu ma qabto in la neekiyo hodheelada waxa laga dhigo waxa weeye maar waliba hodheelada liida kaliya ma ma magacaabahay hodheelada magacyadooda qalad weeye waa meel business ah weeye laakiin waa la wada ogyahay hodheelada gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda lagu iibiyo magaalada Muqdisho waa ka buuxaan waa indig weeye saas weeye hadii la yakuud maayo waliba degmada hodan hoteelada ku yaala kulli waa lagu niikiya bacasi habeenka dilay ku idmaay ha ragga Soomaaliyeed gabdhaha idin la dhashay qabta guriyaha ku haya hal la garaaco uleeya anqawyada ka jabiya laftay taagan jabiya silsilad ku xirta madaxa ka xiira hadii ilaahay ku idmaay ha madaxa laga xiira hal la garaaco wax madaxa laga xiiro waa yihiin maxay baa ka sii ka jira awa diinti ilaahay quraanka ku soo dajiyay wa aa qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina 'alayhinna min jalaabibihinna awi wardiyaha ka siibaya hoteelka markay timaado wardiyaha ka siibaya gabadhii halkan ka xanaaqda anuu kuma tago waan u jeeda wallahi gabadhii xanaaqda hadhowta soo bandhigaya baa ka siibay ada yaan la xanaaqin gabar wanaagsan hadaa tahay waxa weeye inta xun bay ku socotaa warka hadaan adu xanaaqdo oo meesha ay iyo waxa weeye waxa loo dhaweyn ku soo qorto bac ka siiba habeenka aad hadii ilaahay ku idmaayo waa soo dhigaya dhawti profile-ka soo dhigaya su walaalka madaxa kaaga xiro ul inta qaata lafaha ka jabso hadii ilaahay silsilad uu kugu xiro hadii ilaahay ku idmaayo sheewi ha sheewi naga habeenki bac ka siinalo aad haya maalintii gabdhaha naloo yahay ha هدي لها كويد ما شهر قرية ها والله بالله تلاه حنونك هيا ننقبر لدى لطيبة قرنية ديدتك يقصو عدى ننقبر لدى لطيبة قرنية سمعادة يواناق آن رادين هيا ننقبر لدى لطيبة قرنية شرفت آن قبلها الصومالية لرب آبه لطيبة قرنية هو يوان كله هذا لهايا هو يوان كله هذا لهايا gabadha iyo jirkiina asura abshir bacalle muxuu yiri abshir bacalle muxuu yiri markaan gabayga soo qaato ngolo u faleeyo qasadkaygu meeshu yahan qaawga siiyay qabiyahu gama tago oo murtida waan qadariyay bal aan ka qanciyo guur marbu dhiim aleeyahay marna waa aqasariyo dibiyo qomamiyo ciile qafla doodan gelin kari maxamed uu qaada taladayda oo gooran wax laga qaban karayn hay la soo qaadin rabbi naguma qabannaa qurdan oo qoro loo talay awlaad qayran bay dhashaa naagta qaawaniye awlaad qayran bay dhashaa naagta qaawaniye intay qamarjii ku dhali lahayd qaado taladayda intay qamarjii aku dhali lahayd qaado taladayda mar hadii nikaah ku qabta war fiirsha gabdhaha asuran guura waa amaanay bacadla waa amaanay abwaan kasta oo gabay tiriya gabadha asuran oo quruxda leh oo heludiinka oo ladaacada oo salaada tukatoon jirkooda ka ganacsan oo aan bac ka sii habeenki dheelin waa la amaana ehay ha mar hadii nikaah ku qabto qadir kula doono jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaan waa kuwa quruxda badan la wey waa kuwa heludiinka wey waa kuwa diinta yaqaan wey waa kuwa dhowrsan wey waa kuwa aan bac ka sii dheelin waa kuwa guryahooda jooga waa kuwa quraanka yaqaan hadii ilaahay ku idmaayo mar hadii nikaah ku qabto qadir kula doono jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaan qosol dibadda laga soo maqliyo qayla dhaan ma leh dhoolaha markay qaawiso gacanta ku qaado saxan saxadi qiimaha badnayd sawqadaari maysa ahay mar hadii nikaah ku qabto qadir kula doono jirka nimanka laga qarinayay ku qayaxayaan qosol dibadda laga soo maqliyo qayla dhaan ma leh
doolaha waa faruuryaha weeye doolaha doolaha markay qaawiso gacanta ku qaado saxan saxadii qiimaha badnay soo qadarimaysa allah u naxariista abwaan afshir bacadle ha gabdhaha soomaaliyeed waxaan u sheegayaa aabaha soomaaliyeed waxaan ku sheegayaa aabe gabadhaada wiil waxa weeye diyaas bara oo surweelku u gaaban yahay oo waxa weeye jeega u jaran tahay oo ilkuhu wax u marsan yihiin oo indhuhu bali lagu jiddo baa gabadhaada bac ka sii bac ka sii habeen walba la dheela run baa la rabaa annagu waxaan rabnaa gabdhahan inay asturan yihiin aabba gabadhaada qabo guriga ku xiro fiiri karo waa hilib meel yaalla wey garaas biyaa uma dirsa ka dhaan habeenkii markay tahay maxaad u dirsanaysaan biyo uma dirsa ka dhaan ajiin looma diri karo burhaa u dirsannina wiil waxaa halkaa u fadhiya dayuus baraa maryuu ka dhigahayaa bac ka sii buu la dheelahayaa hoteel dhan baa u furan hoteellaa u furan innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waan ka tacsiyeynayaa gabdhaha soomaaliyeed cuqubada darada ku haysata waryaa ayagoo baahan ayagoo lacag la siin daroogu siinayaa caagad biyahaas oo kale wuxuu ugu subayaa kaniini wuu siinayaa gabadhii waa alaalaxaysaa gabadhii waa alaalaxaysaa biyaa loogu darayaa kaniini daroogaa la siinayaa gaari baa la saarayaa hodheelkaa lagala soo baxayaa sida bac ka sii loo dheelayo waxaan la ii sheegay arrin sira fadlan sheergarey muuqaalkan hadday gabari kula dhalata muuqaalkan sheergarey billaahi calaykum sheergarey muuqaalkan waxaa la ii sheegay waxaa la ii sheegay gabdhow ka digtoonaada hamoodinina inaan anigu cadow idinku ahay hamoodinina inaan caydiina bannaysanayo dhammaantiin gabdhaha soomaaliyeed waa jeclahay ayaa full respect respect ayaan idiin hayaa ahay respecti baan waa xilli duhur oo qorax kulayla waxaan laifka u soo galay inaad digtoonaataan sharaftiinnii karaamadiinnii sumcaddiinnii quruxdiinnii sharaftiinnii baan raadinayaa haddii ilaahay ku idmaayo sheewey sheewey ha xamoodinina cadow inaan idinku ahay billaahi calaykum gabdha soomaaliyeed baa tihiin gabdhaha yagii baa tihiin waxa weeye ahay sir baan idiin sheegayaa see gabdhaha soomaaliyeed loo siiyaa daroogada ma ayagaa raalli kaa mise waa loo qariyaa waa loo qariyaa 100% 100% boqolkiiba sagaal gabdhaha soomaaliyeed daroogada waa loo qariyaa waxaa la samaynayaa waxaa lala heshiinayaa nin baa sandaqad gadaa lala heshiinayaa waxaa laga soo gadayaa caagadaha sajalka baa laga soo gadayaa waterway baa laga soo gadayaa dhegayso warkayga dhegaysta waxa warkayga aada u dhegaysta kaniini baa lagu darayaa biyaha waterka baa lagu darayaa kaniini saliinga marka hore lagu qasahayaa waa siday igu soo gaartay wallaahi waa siday xogta igu soo gaartay iyo billaahi iyo tallaahi baan ku yidhi waa waxa muqdisho ka jira innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kaniini waxaa lagu qasayaa waxaa lagu qasayaa saliingaa lagu qasayaa caagada korkeeda fiirsha furka xataa wiil hadduu kuu keena caagad sajalaysan oo xataa ay sajalaysan tahay aaminin fur caagada korkeeda fiiri duleel cirbad caagadu waa isku imaanaya cirbadda markii lagu mudo waa isku imaanaysaa kor baa looga mudayaa caagadda daroogadaa lagu subayaa kaniinig waa laqasaya waa laqasaa saliingada lagu jiidaya isagoo biyo camala cabitaanka gabadha loogu subayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi habeen walba liiday ka dhacdaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi haddaad moodaan inaan caawa lifeka iska soo galay aan gala maanta lifeka habeen walba liiday ka dhacdaa caagadda markuu wiil gabadhaha soomaaliyeed baan la hadlayaa markuu kuu dhiiba caagadda qajaclaha markuu kuu dhiiba wiil soomaaliyeed oo aad sukaansi ugu tagtay 100% caagadaas wuxuu ku jira daroogo kaniini waxaa jira farmasiyaasha lagu gadaa waa in laga mamnuucaa kaniini waxaa jira la yidhaahdo offline hawadu ka baxaya qofka offline waa ku qoranta habeen dambaan lifekeni ka tusaya habeen dambaan lifekeni ka tusaya kaniiniga waxaa la yidhaahdaa offline wuxuu joogaa $7 waa hal xabo $7 buu joogaa gabdhaha soomaaliyeed baa la rabaa in lagu qiyaano gabdhaha soomaaliyeed baa la rabaa caloosin loogu buuxiyo gabdhaha soomaaliyeed baa la rabaa wadooyinkan la dhigo gabdhaha soomaaliyeed baa la rabaa 12 caawa qol inta lagu haysto habeenkii lasoo tuuro saldhiga cabdilcasiis taliyaha markuu sheegayay habeen walba gabdhaha soo qabanaa cabsan buu yidhaa waagaa ugu baryay caagadda markuu wiil soomaaliyeed kuu dhiiba gabar yahay soomaaliyeed caagadda korkeeda fiiri saliingaa lagu mudahayaa cirbadda kaniini offline la yidhaahdaa lagu subayaa
waa lagu dhiibayaa caagada waa la calaamadeysanayaa xataa xanja hadii la rabo lagu dhajinayaa caagada sus isagoo cabin ilaa isaga offline noqonaaye aduu ilaa offline noqoto rabaa gabadhii waa cabaysaa kabada ugu horeysa kaniiniga offline-ka la yiraahdo wallahi kabada ugu horeysa gabadha wiilkay ku soo duldhacaysa gadaal baa la iska qanjaruufanayaa gabadha jabkeeda waa gabar Soomaaliyeed waa walaashan waxa weeye mustaqbal bay leedahay ilmay rabtaa inay samaysato reer bay rabtaa inay dhisato ilmay rabtaa inay dhasho waxa weeye waa reerkii heblaayo hebel hebel in la yiraahday rabtaa wiilka Soomaaliyeed oo offline gabadha walaashiisa ugu daraya waa bilaad damiir waa biladiig Soomaali ma waa horor waxaasoo dhan anigu wiilasha waxa weeye u cudurdaari mahayo waa gabdhaha maxaa ka doontay ii sheeg xaliida kaa jira daroogo in lagu siiyo in adoo qaawan wadada lagu soo dhigo baga haddii ilaahay kuu idmahay baga habay kugu tahan ku yiri baga wallaahi billaahi tallaahi waa gabar Soomaaliyeed wadaday taalla haddii la yiraahdo ilaahow hadaan qaadahayo inaan ka tallaabsado maahana rabbiyow ka nabad calooshayda ha ku geyn nabad haddii ilaahay kuu idmahay wax wadooyinka laga qaada ma wax ceebtooda la sura ma gabdhaha Soomaaliyeed oo habeenkii inta labista badeecada iyo waxa weeye qurung iyo shiishada waxa weeye qamriga doonanahay ma waxaasa wax wada laga qaadaa in xataa gaari la dulmarsiiyo istaahilaan ilaah baan wallahi in gaari la marsiiyo xataa istaahilaan fadeexada ka jirta xamar bukhliga ka jira gabdhaha waxa weey war hadii ilaahay ku idmaay war waxaan maxayta war aaway raggii war gabdhaha miyaysan rag la dhalan aaway raggii la dhashay mee maraykan hadduu jiro moonta u yimaado madaxa ka xiiro xusulada ka jabiyo anqawyada ka jabso laf dheerta faas kala dhaco muu guriga ku tuurto haddii ilaahay ku idmaay meeshaas ku baaniyo waxay gashan lama arkee maxaa bac ka sii kaa jira maxaa dharki kaa dhigay maxaa gaari qafilan ku saaray maxaa wiil aadan baran korka waxa weeye kaa saaray muxuu jirkaaga u taabanhayaa nin aan qabiltu nikaaha wa mehraha ku oran fidn cind geela waa gabdhaha haddii ilaahay ku idmaay ayagaa doontay ayagaa raba yaan biisheerin loo samayn haddii ilaahay ku idmaay yaan biisheerin loo samayn waxa weeye war dhiigi ba war anaa arkay aniga abwaan xarago nebi difaaca waa aniga idinka soo horjeeda anaa arkay gabar afku saayay saa gabar afku yahay oo afka tiqsi uga gurmaay oo 12 xala darooga la siinay oo wadada la iskaga soo tuuray tiqsiba afkeeda ku gurmaaya billaahi calaykum tiqsiba balaaya idin fiirsatay naga taga hanna fiirsanine waxa wax baqtiyaatiin tiqsiba afkeeda ka buuxay tiqsi waa horay naftu ka baxdaa isleeda waa horay kuma jiddo shaw saliga saa loo soo dhiga markaasaa taqsiga afkeedu wuxuu ka leeyahay maw qodhay xerada ilka iyo aqirka ilka iyo aqirka qodhay xerada waa gabar Soomaaliyeed muqdishay joogtaa cadow ma haysto wadan gaala ma jagin cid qasabta lama arko wariyaha hay hay wariyaha hay biyaha san wallahi indhaha idin kaga shubayaa billaahi taala aba Soomaaliyeedow maralli baa ka tahay gabadhaada in wiil Diyas Barre ku dheelo wiilka aniga oo kala oo aniga igu daacda oo walaashiis wiil asaga la mid ah intuu qamri iyo qurun ka dharjiyo tiqsi ayadoo afka ugu waxa weeye qurunka ayaabayso dameer heber gidir ama bajaaj saas loogu wareejiyo hadii ilaahay ku idmo maralli baa ka tahay xoog iyo xaniyaha Allaha ku qabtee ya Allah ha sawi hala share gareeyo muqaalkan hala share gareeyo hadii ilaahay ku idmahayo gabdhii Soomaaliyeed faraay ka baxeen war share gareeyo share gareeyo share gareeyo hala share gareeyo sawi bac kasi bac waxa gashan lama arko wallahi billahi tallaahi gabdhaha Soomaaliyeed samac iyo basar male ha guur male haddii ilaahay ku idmaay ilaah baan ku dhaartay ilaah yaan wadada laga qaadin baa
yaan wadada laga qaadin wallahi inaana wax kala oran iyo billaahi iyo tallaahi ba laba maalmood jidka hataa laay markay soo naaxdo ha aragta inay wadada taalay umadna ay kor wareegayso markay soo naaxdo waa gabadhii wadada taalo tixiga fogaa ururay waxaan rabay ku xumayn mahayo oo ma nacbi waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo kala waxaan rabay kuwa kale inay arkaan meesha ay gabadhan taal adeer ay ku idmay ya ha bacasi futada rogo ahay afiicanta waxaas anaga dad nala sheegtay waxaas waxa weeye Soomaalinimada nala sheegtay waxaas anaga diin nala sheegtay waxaas hadii ilaahay ku idmahay waxa weeye hadii ilaahay ku idmahay gabdha Soomaaliyeed noo ah hadii ilaahay ku idmahay dhiigi baynu ugu kariyeen dhiigi baynu ugu kariyeen oo waxa weeye war magaalada waa mari weyn war waxa leey war Itoobiya kuwa ku dandareysan war Kenya kuwa ku tumanaya war Muqdisho aan islaahin boqolkiiba boqol waa dad caadi ah oo waxa weeye masaajidada wada gala kuwa ku tumanayo bac ka sidaas ay fudud wax hadii ilaahay ku idmahay xaqiiqda gabdhihii Soomaaliya xaqiiqda ka haysta saas leedii xusaatii war maxaa gashaan war ii sheega waxa gashaan gabdhayaho waa kuwa idinku futada rogan hoteelada waxa weeye xeebaha waxa weeye leena ka soo qaadahaya taxi idinku afeyna kaga aruure war maxaa gashaan maxaa tihiin ii sheega muuina gabdhaha ahayn aw maxaa xijaabka u tuurteen maxaa jirkiina u cadayseen maxaa dubka iskaga qaadeen maxaa u gashateen dharkeed ku dhagan maxaa u raacdeen wiil ajnabiya maxaa u raacdeen baabuur qafilan maxaa daroogada u cabtay maxaa shishada afka galiyay in sheegde wax qurunaati wallahi wax wadooyinka laga qaadinaynaahay wax dhintay baati gabdhana ma tihiin wallahi billahi tallaah wallahi billahi tallaahi baan wiilki walaashiis wiilka oo diyaas baraa futada u rogan tahay oo aan diin u haysta la arag waxa way ta darooga sii 12 caawo qol ku haysto banaanka iskaga soo tuuro ayadoo tixi afka uga aruuray gaari gacan uu ku qaato wallahi billahi tallaahi inuu sharxan yar ahayn nin ragan ahayn nin jiran ahayn Soomaali ahayn diintana wax ka aqoon wax baqtiyay weeye dhigi dhicaan mal walaasa hal saac haday guriga ka maqnaato waa la baadi gooba waa la soo qabtaa guriga la geena habeenku hore su'aalana isteexiya wallahi oo billahi oo tallaahi waan ku gowracayaa baa la yiraahdaa barnaanka dad ka baxday xilli habeena irid dad ka digtay hadii la ku idma way baxday habeenka dambaa la soo qabtaa lagama haro 30 wiil ayadoo ku dhux jirta baa surka la soo qabtaa baa la soo ceebaya dhabta laga qaada jeega dharbaax baa laga soo saaraa hadii la ku idmaayo jeega dharbaax baa laga soo saaraa ayadoo gagabaysa gaariga lagu soo tuura guriga la keena suun baa inta la furto suun baa jirkeeda waxaa laga dhigaa meel dhibac haya iyo meel dhiigay hadii la ku idmaayo haday habeenka dambe baxdo ha ka harin soo qabo guriga keen silsilad lugaha uga xir madaxana ka xir beerkana uga istaag inta ayadoo tixi afka uga aruuray qurma quruntay oo meel taal la dhihi laa waa hebel hebel walaashiis waa halka yaal tixi uu kamaw ma meel qashinka loo soo fageeya gabadha Soomaaliya tixi ba afka waaru hadii ilaahay ku idma maw waa la yaaba waa la yaaba hadii ilaahay ku idma anigu wallaahi inaan been ku sheegin iyo billaahi iyo tallaahi baan ku uri gabar Soomaaliyeed ma arki karo oo dayacan waxa iga hadlinaya waa dhiig igu jira wuu dhiig oo burinaya oo xoorinaya oo aan ogolayn dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo weeye waxa igu jira dhiig igu jira weeye waxa aan la qarqarayo waxa weedidu igu socda waa dhiig igu jira waxa gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu diidahayo in ayagoo gaari gacan lagu wareejinayo sarqaansan la iga horkeeyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ha dhiig igu jira weeye wallahi oo billahi oo tallaahi waa dhiig igu jira
dilaa kuidma waa jacayl aan u qaba gabdhahayga Soomaaliyeed waa jacayl aan u qaba gabdhaha walaalahayga ee Soomaaliyeed waa wanaag aan u qabo sharaf waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inay hore u socoto ii hoteelada magaalada Muqdisho waxaan rabaa go'aankii uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho engineer yariisho wuxuu soo saaray inuu yiri lix saac oo habeenimo wixii ka dambeeya hoteelada xeebaha liida ku yaala lama aadi karo markii la gaarsiiyay fisqigii iyo xumaantii iyo bukhligii iyo dilaa kuidma hadda gudoomiye khayr allah ku siiye khayr allah ku siiye gudoomiye lix saac kor gabdhaha Soomaaliyeed bacasi baqde waxa weeye qurun iyo hadii ilaahay iyo niiko iyo in la isku niikiyo lix saac wixii ka horeeya gudoomiye khayr allah ku siiye diintee banaysh su'aashaas gudoomiyaha gobolka Banaadir ga gaarsiiye engineer yariisho asagu waa dadaalay oo dadka lama abuse garayn karo waxa waaye een laakiin waa in la lahaa hoteelada dadku waa xor oo magaalada waa aadi karaan oo gudoomiyuhu ma waxa way ma joobi karo laakiin waa in la yiraahdaa xira hoolka bacasi oo leerarka loo gaabinayo jidha oo gabdhaha dharkooda soo qaadanaya qaaq oo wiilkii gabdhaha isu qabsanaya jalam wiilkii gabadha gacmaha farciye faryareyda ayadoo la saystaa la soo galaya faryareyda qoobka ciyaar daansi habeen dhaweyd waxaa la wareejinaya gabar kale oo daroogaysan taleefankeedina way ka qaateen way kufsadeen way ka tageen daroogaysiiyeen dahab ugu jiray ka furteen haddii la kuwid maay taleefankana waa ka qaateen war waxa halkaa joogay waa dugaag weeye xeebta liido dugaag baa jooga war dugaag baa jooga dad ma jooga xeebta liido haddii la kuwid maay bal gabar Soomaaliyeed bay darooga siiyeen waa kufsadeen jirkeedii bay waxay ku dheeleen bac kasii bay habeenkii oo dhan la ciyaarahaye dhagihii bay ka furteen waa jir dile siyaasadda intaan ku mashquulsanaaba dadku faraha ka dhacay dadkaana aan shaxi jiray dadkaana aan shaxi jiray anaa diinta ku canaanan jiray anaa qaylo dhaan u diri jiray anaa waxa weeye anaa ka seexday siyaasaddii baan ku mashquulay nin raga ma ahi oo hooyaday haambiyahay dhashay haambiya aabayaashiin haddaysan faralaab waxa weeye idin la dhicin ah wixii ka dambeeyay farajirjir haddaysan idin la dhicin haddaa tiraadaan askareen baxtaa doolanayna anaa gabdhaha ka seexday gabadhay daawanaysay oo caawa rabta bac ka sii inay aado aabahaasoo goobta ganacsiga jooga uu daawanaya baytkayga dad badan baa ku xiran aad baana loo sheer gareeyay sida ii muuqata ar dhaqaaq bac ka sii aad caaw wir dhaqaaq arod bac ka sii aad bala beerkaydu ku dhifatay ilaahay baan ka baryo laydin xabaal sharafti iyo sumcaddi iyo karaamadi bay nooga ciyaareen yaa sharaf male oo sumcad male oo karaamo male oo xishood male oo ka xishoon ma hayaan oo diinta ku dhaqmi ma hayaan haddii ilaahay ku id maayo haa muxuu yiri abwaan guura muxuu yiri bal dhegaysta abwaanada abwaanadu maxay yidhaahdeen ilaahay baan ku dhaartay maanta ciilka haya abwaanadu maxay yidhaahdeen gabadha wanaagsan oo asturan oo diinta waxa weeye haddii ilaahay ku idmaayo ku cadcadag sharafta iyo sumcada iyo karaamada islaamka leh murtida waxa weeye waa lagu ammaana oo abwaanintu waa ammaane haddii ilaahay ku idma muxuu yiri abwaan guure wuxuu yiri dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay misna kala damiiro dariiqaad maraysiyo lama diidi kala calaf haddana dood kalaa tiri damaniya hurdaayaa dibi dhalaysa ciisiya in loon doqonay calaf male warsa waxaad ku daysaa darajada ilaahay nin dadaalabaa hela adna daahir saaxiib guurdoon haddaad tahay aan kula dardaarmee haygu diidin waanada dabnimaan ku joogsan damaska ma fogaade
biyo waxaa la doogtaa inta roobku daayee dulucdu waxa weeye biyo waxaa la doogtaa inta roobku daayee dulucdu ay ku dhaafina dulka dhagaha maqalkiya iyo amaahi dareenka ha biyo waxaa la doogtaa inta roobku daayee dulucdu ay ku dhaafina dulka dhagaha maqalkiya iyo amaahi dareenka ha ii amaahi dareenka daima rag iyo dumar allah nolol isugu daray qofna kelima dayi karo na haddaad nin raadinayso na haddaad nin rabto na hadduu nin kaa maqan yahay na haddaad nin rabto iyo reer inaadatana dhisatid na meel daran waxa ka raadina iimaanka ilaahay kaa qaadiya joog gurigaaga iimaanka allah kaa qaade nin baad raadinaysaa wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda gurigaaga ku jirta markaasaa lagu soo dhigaya wadada oo tiqsi afkaaga mawa kale a daa'iman rag iyo dumar allah nolol isugu daray qofna kelima degi karo bal fiiri abwaanku daa'iman rag iyo dumar allah nolol isugu daray qofna kelima degi karo dunida raaxadeeduna marwa kaa dambaysiyo waa lamaano daacada dayrayay ku raacine intaan hoy la wada degin midda damacu kaa galay dabar iyo hogaan iyo hubso diin ma leeda ha dabar iyo hogaan iyo hubso diin ma leeda naagaa diin lehna dad guursato ma faafa imaanahayo guriga waana ka furaysaa ilaa diin ma lahana adhowtii waa shukumaankaaga shukumaanaadan haynaad guriga ugu imaaye dhii karfa daa'iman rag iyo dumar allah nolol isugu daray qofna kelima degi karo daa'iman rag iyo dumar allah nolol isugu daray qofna kelima degi karo dunida raaxadeeduna marwa kaa dambaysiyo waa lamaano daacada dayrayay ku raacine intaan hoy la wada degin midda damacu kaa galay dabar iyo hogaan iyo hubso diin ma leeda da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo deggan rabbi hanuunso ka dahiran xumaano daacad kuu adeegto dar ilaah kugu adeecda iyo daysan kayrkii xaqa laga daboolo damiirkii iyo xishoodkii ka maran dux iyo iimaan kala dooro labadaas kala dooro deggan rabbi hanuunso da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo deggan rabbi hanuunso ka dahiran xumaano daacad kuu adeegto dar ilaah kugu adeecda iyo daysan kayrkii xaqa laga daboolo damiirkii xisoodkii haa ka maran dux iyo iimaan kala dooro labadaas dantimooga weligii daminka ma fogaade daahirow ubadkaaga hooyo fiican u doon abaar diirataa iyo qofna dabiya meel kulul doog iyo xareed iyo har ku doorsan maaye dumarkaa xijaabane sidii ilaahay u dooray u daboolay jirkooda mid ka doora saax ogow quruxi waa diin dawaguurna waa samir kuwa damacu waale midabkoodii doorshe difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarke dabka saari karinshaa damacyaanu kaa geli hadda naagihii maxaaba lagu haystaa waan guurow khayr allaha ku siiye naagihii maxaa lagu haystaa raggii baaba iscadeeyey shaahi wax dabka saaraa la waayey wax shaahi dabka saaraa la waayey daaktira waa iscadeysa dhigri waa iscadeeyey abwaan shaahi wax kariyaa la waayey wax quraacdi karsadaa la waayey wax dabkii garaa la waayey raggii iyo waxa weeye dumarkii isku sibi hadda isku cadeeyaan abwaan kuwa damacu waale midabkoodii doorshe difaacii jirkoodiiyo iska diiray maqaarkee dabka saari karinshaha damacyaanu kaa geli waa kuwa iscadeeya wey caariyaadka diriciyo marada dacalka faydane nin kastaahi daawado dadka kama xigjida joog aan naagtaydii soo dhaadhowti tayfutada soo qabsato suuqa dhacdiisa aan naagtaydii anaa qaba balaayaad qabta iyo baase kala cayna agay naagtaadi ka taha jilbaheedii baaba loo jeedaayo waa dhibatay anaa qabadhe markuu nin la hadlo soo jeeso inta gacanta soo qabsita iyadoo ftada u qaawan tahay caariyaadka diriciyo
مرادة دعال كفايداني ننكستاهي داوضو دادك كمحيك تيدا تشوك فدرال وي فدرال ريبابليك ادمينيستريشن غفمنت وي والدولة عبدالله يعور رردن باد داوان هاي تشوك نما اوركت والله بالله تلا افكا لغو تبين هاي افكا جو انا اوركت انا قبع عيت ما تشالباب وشو قليش يا ما وشو استرت ما قلوفي شو وشو هرت اداد رتان لغا دوبن na inta public administration noga soo dhigtaad waa weeye wadooyinka waa weyn la soo martaa laa naagtadii lama dhawa karo ila baan ku dhaartay bakeri ba madax lagaga jabinayaa bakeri useless kuwa damac u waale midabkoodi doorshe difaaci jirkoodiyo iska diiray maqaarka dabka saari karisha damac yaanu ka gali aariyadka diriciyo marada dacalka faydane ninkasta ah daawado dadka kama xigtida joog waa naagtii labaad من الحياة هاي فايس عدس الشهم مساري كريم منا وعاريات كدرعية مرضى دعال كفيدان انك استاهي الضاولو داتك كمحك تدى تشوك منا ومدى السوقة وش مدى سدحان داتك كمحك تدى تشوك عاريات كدرعية مرضى دعال كفيدان انك استاهي الضاولو داتك كمحك تدى تشوك داو شدى افلانتيو دم من هيس ايا موسيك دان تيدي كله ها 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 وحي الله يسطل ما يغان وحي الله يسطل ما يغ يا إلهي ستا أوه هبله هبله حاشيو ففارحو حشوت قال لك يا قاد أو حشوت قال لك يا قاد أو ميلدر قال لك يا أبي المحي عوي عرب كبلاد وكشرت يد الغلا هدي لا يقويد ماي آه نين على النكي على تو هبله بشيرو قاق دون تيل هذا هدي لا يقويد ماي آه هدي لا يقويد ماي ها دا وصل أفلانتي يا دمن هاش يا موسيقى دنتي دي كله وده يظلمي يا حنمو يه كم مرة ندوح يا إيمان كلا الدور الله بلاس من دوا الروفيانو وعيش قدر تانيك يناو تسقبه هيا نكا قوم حيطا غرغردان غرغردا يدي ماهانا يا قدر صدي غرغردا إسلامات تقولي إسلامات ما دي وشقبه تايا يا كل حق لي رهير سقبه وروفيان ها اهي daa wasada aflaanti iyo daman heesiyey muusig danteedi ku ilowday dulmi iyo xan mooyey kamaran duxiye iima dooqayga ku raaci ahay salaala dooqayga ku raaci dadkan kugu jecelahay daraada ma seexdo ana aniga ka daran dhowr maalin dabadeed xiisuhu markuu damo dacar noqoy jacaylkii aw ila awal bandini iyo waxa weeye islaanimo waxa weeye xalaal isu guursay ah aa ana adiga ka dara dooqayga ku raaci dadkan kugu jecelahay daraada ma seexdo ana adiga ka daran dhowr maalin dabadeed hadii ilaahay kuid maayo xiisuhu markuu dama dacar noqoy jacaylkii duduney wehelma noqotee muran iyo dagaali ifur ku dooni maaye imaqashi dalaaqa ilaahay ku doori adaan dunida ku nac eray darisku soo baxo waxa kaaga duugroon ragan la hadlay waxaan kaaga duugroon inaad doob ahaatee ka durug labada daarood midna darajo ma lahan guri dumay ma fududee bayrayay ku raacine intaan hooy la wada degin intaan hooy la wada degin midda dabac u ka galay dabar iyo hoggaan iyo hubsadiin ma leedah hubsadiin ma leedah wallahi wa billahi oo tallahi allah biyahaas igu dilaan ku yiri gabdhaha maanta muqdisho jooga ma aaminsanaba diin islaan inay jirto والله يا سلام سنين عليو فارحو بشيرو دا الغلا ميدل بو وخي لاك تا ددونكاي ددونكاي حشوتك الله يدين كقاد حشوتك الله يدين كقاد حشوتك الله يدين كقاد وعسى لغلي يا قبلا نو مقن اه وعسى لغلي قبلا نو مقن اروح درغا وحان اوغ هادلين رغا وحان اوغ هادلين dad gabdhaha waxay leeyeen ragga ka hadalana naga leex war hada waxaan ragga uga hadlayn adigii baa hidri bishila adigii baa dhruwaa dhabarkiisa fuulay hada ninki maxaa jira dhruwaa hadan hidib korka ka saaro hada ma dhruwaan qalad ka saaraa misalaha qalad ka saara gabdhaha iyo wiilasha waxba eeda saari ma idinkaan eedada saaraya hidib meel yaa la tihiin dhruwaaga idinka ka dar hirib meel yaa laati ragaas waxa way ku xoogin ma oo ku qocuubin ma
أو كهندد ما تلفن بكاسة وحية هيا ما أنتو هيا بيبي أو هل كايقو يمو وبيبي بيبي وي تحري أفكها كاقل الله قاسو قادة ودادة وبيبي ودادة الله قاسو قادة الله تخسي أفكها كاروري انتو دراغاكو سي باعكا سي لابية طبانك عاو انتو ديش حدنا ودراغاكو قدرو وبيبي ودادة الله قاسو قادة الله تخسي أفكها كاقل أدينا يا قويد باي ها قبل يو دكتون هذا كنيني قال لي يريه هذا أوفلاين إسكاي لاري قنا عصتها كنتي قنا عصتها دي كنتي والله يقنا حبض حبض بالله صوب بدي جيا هذا رن تكمل لي هذا قنا عصتها دا كنتي أوفلاين والله بالله تلاه قبل هو الله سينا يا ما قال الله بيو تمان كعوا بعكسي برر فدي لك ودمه قبل هو سن قبل هو سن سن قبله واسن قبله سن قيبود ويهي أبيه هذا أبا واحد نلاي تاي دعيسو أبا واحد نلاي هذا تاي دعيسو ويل قبله بدل هذا سين هذا تاي دعيسو سن ويا قبله سن وي سن هرتم مدوها اللي يري هذا مسوقته حاجيو ها وا فا عربك بدون كي قال لك ترجع مركز صار دحفر دي ستنين باسمه ده مسوقت عليه مسوقت عليه ده هذا وركن نك كسوق مش لا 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 دي لا كود ما أفرت الدنيا لي أقرا وصلنا يسوى حاجة سلامات أفر يا طبعاً متر يا برب على جوا جانا هي إني قاقلة وحوي مسوقتا يفرد إذا قابط صدم ويل ده حدود بيشي صدق عبيس الله هي سعرنا يساتدا بلا هي عن قوي هذا كشرت بلا هي عن قوي هذا كشرت أروح عشان درنا مدى سوى مد الله سر قريب برنامج مدى سال مدى سوى مد مدى كروها لي رهلا مال حنشوك ملحنشوك ينكو واخا اوتقانا ناغا لا سلا قبا اوتقانا ملحنشوك يا مغمغا تا يا منيرا يا ناغا ورمان ملحنشوك بان ليرا اروس داتك تو تاغنت لق بلايا كو سو تاغت الهي با قبري هداد عاد حفله و تاغنت لق غوب واخ برشاد عاد و تاغنت لق اسكول هدي لا غا يير و تاغنت أفعل لك ما رب وتجنت ما الحين شوك بالير هذا وامد بختدي وامد أوبه أنا ما لحين لقى حيره والله ك عن قوي هذا لقى جرعة وامد أوبه هوي ما الأول بوا تجنت ما شو قتية ما الحين شوك والله ما قبله ما الأول بوا تجنت ما الحين شوك قبلها الصومالية ما أنت كون مقدسة شوكة لما أنت ما الحين شوك بيبدني ما الحين شوك وعيك سلام أرك وعيك سلام أرك وملحن شوك مدى سدحات وهل يرى آموسن باليرى آموسن وآموسن تا آموسن باليرى ويكو آموسن تا قولي أمرك يشوكتو وحال هذا كتابة أغرسا القرآن كأغرسا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مركوا بس يجي استمردك بحش كل بسا آموسا ومريد مسوي مس آموسا بأقدر آموسا أولاك إذا لوحوا الله يوم قبضة إذا لا بالله تلاهي وحوي ما بحضة شبا النمبا يوحضة شبا هذه قطعة شنو كوالد نبى واحد أشرا بعكسي بعدا موجود دي لا كويت بايو وكو أمسط هذه قرآن بكو أغنى سايبين كيودن أمسن بليده لبا يتوان كمانته لبا يتوان كمانته غوري غير كشرته هاوسي بيه هيسا عنك يوم مساسات دسين هيسا أنا بوري بيه كودر هيسا أذكى بيه سرير تو فراش هيسا أونس بيه أبا غوش بيه هيسا هبين كنا وحيلا ذا أب مثلا الأهل هيا لبا يتوان كوا أمسن تاي كدا واحد كشرته بعكسي مريه واحد غنى هيسا ناقتي أمسن يد ماهن تطبل فرامي وده مركي مساسات تقتل قبري بالسي أمسن
سكايل عليا ولا سعدي أم صنطة كهدل نربعيك وده تعبارك بعد هذا الله سغياي مع الله أم صنطة بلا يا صوت داين هذا ملدر نادو مر الله مر كأيوة أم صنطة عارقتي كسيدا واحد نربعي الليلة مر الله مر كأري دايلا أم صنطة نربعيك وكتي ديلاك ويد ما هذا الله سغياي مع الله أم صنطة نعرف تادو تنا نادو ملدر نيا ديلاك ويد ماي يا باكسي انت خدوف دي لا كود باي ايوه ام سنه دارك هذا او واه وي ابو حرق اي سغي ام سنه دار اركتان كسي داي هذا الله هلا ام سنت نغار تا دوتين نو اد دي لا كود ماي باكسي الو افك تخسي كاغ اروي دي لا كود ماي دي لا ها واه وي ام سن بليره أمسن بليرة وشدح سوما وشدح تنافرات يك تنافرات صدح ما ندي الشجع مسوقته ملحن شوقي أمسن تن وحوي أفراد تنافرات أيده وحليرة هذا أفكنول فيلم كي داون إيشا مسلسل كي داون إيشا waaway telefoon bay ninku soo kaansanaysa ka dhaqaaqime tuma shama taqaan laakin ayadu afka nool tuma shama taqaan afka nool iyo aamusan kala saara aamusan waa mariid inta ku dhifta marka aragtaan laakin afka nool ayadu waxa weey guriga joogta telefoon bay ku hadlaysa nin bay soo kaansanaysa sursalkay daawanaysa haday rabto waa ku caayaysa ayadu laakin dhaqaaqime oo nin aadi meesho waa aqli badan ta afka nool ninku markuu soo waxa ku leedahay anigu hooyaday abay gurigeeda imaan niyo halkaas aan kursi ku dhigaaya naan sinaysa wax daran iyo adila ku wid maayo offline halkaa imu amsal nagna afka nool nagnalu afka nool balayda afka nool nagnalu abaa si fadhida afka nool waxba ku dhifanina daaye laakin ilaaliya waa fudfudud tahay afka nool waa afar تن سنات مؤمنة ليرة مؤمنة إلهو يقب إلهو مؤمنة يقب مؤمنة ليرة إلهو عرف كي كرد قبر مؤمنة ده أو دين تتقى أو قرآن كتقى أو إلهي كبغيس صلاة تكريس صلاة صبح يكعيس أو أرورت نتفيس أو إلهو ربي إلهو ور والله وبالله أو تالله بانكوري كن دنيا وان كبحنا يا كن دنيا تاس شم بقول أو قبضات أو سماري أو بعكسي أدرى كذا دوين ماي سأدمير كي هو بسيم ماي ولا أنا دويني حوالين يهيني تدي ما كان قان مؤمنه وناكت سنات ومسوقته وملحن شوك ووهو أمسن أفكنال يوم مؤمنه دمر قاشن تاس مؤمنه صلاة ذي تكتة وسونيسة سنين تيقميسة سنة markay baxayso inda sareer kub guriga la soo garaacaya waayo waa nin inda sareerka jadhaa qararam kolofisida churuq hijaabka zam adila ku nasiga santo jadhaa adila ku idma muumira alla yiraahda lama helo wallaan la helin muumira alla yiraahda muumiro أرورت أدوه رده ما يبيعه كود ديارينش بيعه كلول ما كود ديارينش سكمان كاغا ميل بيسارش ساتي كاغا ميل بيسارش بوما كاغا ميل بيسارش سيسانتا دا ميل بيسارش سروال كاغا ميل بيسارش غا أتشيف كا ميل بيسارش معووز تا ميل بيسارش دارك حتى أسكو داري ميسو واروا واحد لو بغي إنا لله كن دنيا كبحية كن دنيا مؤمنة ميسا كواركتا كن دنيا dila ku idma dumar ku washantaas wiilow aday gabar kula dhalata warkayga dhageysho odayaw gabar hadaad dhasho warkayga dhageysho dumar ku washan mid waxa la yiraahma waxa la yiraahmaal xunjoog mal xunjoog ba la yiraahda aroos hadaa joogto waa taaganta ayo lugo inta qaata kaba kooyo qaato qudub balaaya aan qowyada ka jirta waxa gashay lama arko ma saasturti dila ku idma bal xunjoog ba la yiraahda aroos kooda u tagaysa
oo xafladu waa ugu tagaysay oo dhalasho waa ugu tagaysay oo waxa weeye safar waa kula galeysay oo salaanta waa kaana horeysa adiga ku dhimaa meel xun joog baa la yiraahdaa dumarku waa shan meel xun joog baa kamid waxa kamid aamusan ha sheegin 12ka maanta waa aamusanta waa sheekaynaysa guri ay joogtaa hooyo maxaan kugu qabtaa fiidkii markay tahay bac ka siiba alaaday maryahay dhiganaysa waa soo bac ka si haday khamri ka badbaado wey waa soo laabanaysa guriga imaanaysa waxaa idiin sheegayaa marka waxaan ugu baaqaya waxaan gaarsiinayaa ummadda soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa dhalinyarada soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa waalidiinta dhalay gabdhaha soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa culimada soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa bulshada bejkeyga ku xiran waxaan gaarsiinayaa qof kasta oo jecel gabdhaha soomaaliyeed sharaftooda in gabdhihii soomaaliyeed maantay hoteello looga furay liido hoteello looga furay gobolka banaadir hoteello looga furay degmada hodan dhammaantoodna sharaftoodii sumcaddoodii karaamadoodii lagu dilay waxaan u sheegayaa aabbaha soomaaliyeed gabadhaada ilaasho ka warhay xilliga guriga ay soo gelayso iyo xilliga ay baxaysaa ku kontroolnaado waa haddaad rabtid in aad ganacsatada aad la shaqaysid aad ka badbaado caydooda iyo jaifadooda laakiin subaxdii ganacsataan la shaqaysanaya oo ganacsi igala dhexeeya oo waan xifaaltamayaa gabadhaydana wadooyinka taksi ayadoo afka uga buuxaa laga soo qaadayaa bac ka siibay caawo dhan ciyaarays ma iskeeniso wiilka soomaaliyeed walaashaa haddaysan kaa baqin waa dhimatay gabadha adiga kula dhalatay haddaysan indhahaaga ka baqin waa dhimatay ma nooli dhiig ma lihid bac ka siibaa raalli ka tahay mar allaala markii gabadha walaasha aad aragtay inay dembi ku dhacday il iyo labadan soo qaad il iyo labadan ha kaa baqdo horta awalan gabadha ha kaa baqdo marka ugu horeysa walaasha ha kaa baqdo marka ugu horeysa walaasha adiga kaa baqdo gabadhu hadday haysata wiil ayada ay ka baqayso hadday guriga ku ogtahay ma aadayso inay tumasho aadi mee mana soo tumanayso gabadhu hadday guriga ku ogtahay aabba feer iyo faralaab iridda kaga saarahaya baktigeedana ka tilaabsanta dhulka dhigo ku is istaagaya hadday ogtahay iridda ka biximee gabadhu hadday ogtahay qof ay ka baqayso inay guriga ay ku ogtahay ma baxayso laakiin hadduu odagu qayilo hadduu odagu asagu marqaan yahay hadday hooyadii sheeke aaday hadduu walaalkii sports iyo banooni aaday chaanis bay u helaysaa inay aado liido chaanis bay u helaysaa in ay ku tumato chaanis bay u helaysaa in ay bac ka siiso ciyaarto chaanis bay u helaysaa inay wax yarad soo samayso waxay dilaysaa kow sharaftaadii waxay dilaysaa labo sharafta aabbaha waxay dilaysaa saddex sharafta qoyskiina waxay dilaysaa ayada sharafkeeda oo qurun iyo cudurro ayaa lagu soo daaranaya walaashaada waa beerkaaga iyo kelyahaaga walaashaada waa sumcaddaada iyo basarkaaga walaashaada waa qofka keliya oo magaalada aad ku mari karto hadday wanaagsan tahay inaad magaalada aad mari karto hadday xun tahayna aadan magaalada mari karin walaashaa waa qofka keliya oo ku tusi kara in aad rag wax la qaybsato hadday walaashaa xun tahay hadday walaashaa liida habeenkii bac ka soo sii ka soo dheeso haddii walaashaa hal habeen la kufsado haddii walaashaa habeen keli ah uu hal wiila qayaano oo ciyaal ziiga oo adoo kala dhallinyarada soomaaliyeed oo aad sportska oo aad banooniga la ciyaarto lama ciyaari kartid dhallinyarada soomaaliyeed oo adigu aad ku dhex jirta lama xifaaltami kartid dhallinyarada soomaaliyeed oo adigu wax kaala dhexeeyaan magaalada lama mari kartid waxaad noqonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada inaad uga baxdid ama aad nafta isdhaafisid si aad musiibadaas uga hortagtid walaashaa marka ugu horeysa labada indhood ku dhufo marka ugu horeysa gabadha kaa baqdo marka ugu horeysa gabadha markay codkaaga maqasho guriga gadaal ha u gasho marka ugu horeysa haddaad aabba tahay markay gabadha codkaaga maqasho guriga gadaal ha ugu cararto marka waxa anigoo jooga Afrika baan gabar abtigay dhalay oo markaas gabar ahayd
oo aan control jiray gabar aan qaraabanahay abtigay dhalay oo markaas anigu aan control jiray anoo Nairobi jiraan ogaaday in ay guriga ka maqan tahay aroos ay jirto seenko ogaad waa dareen igu jiray waxay rabtay ishay kartaa taleefan baan ka soo wacay xagee joogtaaba ay gurigan joogaa bay tiri qaabka gabdhaha aad u imtixaanaysan baan idiin sheegayaa nin geed geli jira geed looma galo anaa tarbiyada noocaas ku soo qaatay shahaadooyin kale gidisan anoo jooga Nairobi baa gabar ila dhalata gabar aan qaraa waxa weeye habar yartay dhashay ma aatigay dhalay oo waxa weeye gabar yar oo aan rabo sumcadeeda iyo sharafteeda inaan ilaaliyo meel qurxoona aan ku bixiyo wiil yar yar waxa weeye san waxa weeye iga bahdilin anoo raba oo aan cadaw ku ahayn ba soo wacay waxa ay xagee joogtaa markaas ay tii gurigan joogaa ma joogto guriga seen ku ogaaday inaysan guriga joogin aroos ay jirto waxaan iri yaa jooga guriga guriga waa la badan yahay marka dad badan aad degan sayti qofna ma joogto bannaanka u baxba iri heblay maamada nagu dhagan oo dariska taleefanka igu geebay waxay tiri maamadu waa maqan tahay islaam guriga nala degan oo ayada waxa weey nala degan baa iri noogu dhiib islaanta igu dhiib heblay hebel hebel igu dhiib taleefanka aan la hadlay waxay tiri waa maqan tahay ayadana tukaan baa naga soo horjeeda gurigeena tukaan baa ka soo horjeeda tukaankaas taleefanka iigee igu dhiib Cabdi Xafiid inuu joogay in kala aan la hadle si aan ku aaminayna guriga joogto waxaa yeelay gabadha lacag baa siin jiray walaashay bay ahayd waa dhaqaaleyn jiray iskuulkeedana dhiibi jiray waxa weey break time keda aniga dhiibi jiray lacagteeda ana dhiibi jiray dharka ana u gadi jiray waa dhaqaaleyn jiray laakiin waa inaan kontrola meesha ay ku aada lacagtayda bac kasi aadan gabdhaha Soomaaliya waa soo waca waxa ay dukaanka soo horjeeda igu geey taleefanka aan ogaaday markaas ay tiri dukaanku waa xareeyay gurigeena dugsi baa ku dhagan xilligaasna waa xilli quraan macallinka dugsiga igu geey baa ari aan la hadlay sayta macallinka dugsiga saaku fasaxardadi inta qoslan waa ari guriga ma joogtida meesha joogta ii sheeg waa hadaa rabtid inaan walaalka ahaado ila waa ka maqana hadaa rabtid inaan walaalka ahaado hadaa rabtid inaan waxa weeye aan lacag ku siiyo hadaa rabtid inaan ka bixiyo waxa weeye iskuulka break time kaaga hadaa rabtid inaan kaarkaaga ku siiyo ii sheeg wallahi oo billahi oo tallaahi inaad guriga joogin baari ii sheeg meesha joogtid sayta abuu gabar darisaan la joogaa gabadha dariska magaceed baari heblaayo xaafada dhan waa qaanaa waxa ay igu dhiibsay tay wallahi billahi way maqan tahay ayadana saasu kontrola gabdhihiina waayri meesha aad joogtid runta rabbi baa kugu jecela ii sheeg walaashay baa tahay tigay macaan baa ii ka dhalay waxaan iri waa bixi kartaa meel waa aadi kartaa laakiin ii sheeg meesha aad jirtid anigana aan ku qanco qalbigana ii qaboobo meesha aad jirtid ii sheeg saytaabu aroos baan jiraa weli waxaan hubinayaa inay arooska joogto inay meel kale jirto sameecada ii furbaari baraanburkaan dhagaystay dhagayso samaacadda ii furbaa iri aroos waxa weeye baraanburkaan dhagaystay samaacaddi bay ii furtay waa maqlay arooskii iyo baraanburkii iyo wixii adliisi markii dambe waxaa iri kaamarada ii fur muuqaalka kaamaradii bay ii furtay waan arkay inay arooska joogto waxaa iri maanta wixii ka dambaysaa been ima sheegi kartid waa ogaatay inaada been ii sheegi karin gurigaaga ku laabo baabuur soo qaado taksi baan u soo diray full baar xataa arooska ma aadi kartid dhaqaaq baar hadda dhaqaaq baabuur taksi aan u soo diray baabuur taksi aan u soo diray arooskii bay gurigii baan u diray gurigii bay aad waa baxda gabadhaas way iga baqi jirtay maalinkaas wixii ka dambeeya been ii ma sheegin maalinkaas wixii ka dambeeya been ii ma sheegin weligayna dharbaaxyo kuma dhufan odogaa laga rabaa gabadhaha Soomaaliye gabadha uu dhalo inuu kontrolo wiilka la dhashaa laga rabaa gabadha gabadhii saas ahayd maanta waa ka maqan tahay dalka gabadhii saas ahayd maanta nin sharaf leh guursaday ilmay dhashay arooskeeda goobjoog buu ahaa anaa wax ka bixiyay
gabadhaasi gurigeeda iyo hantideeda maanta isma yaqaanaan shalay gabar yar bay ahayd waxba ma garan hadaan ku fiirsan lahaa inay wareegto maanta cunu cunu ciyaal siigaaba calaash u buuxin lahaa sharaf daradaasna way ugu soo laaban lahayd nolosheedina waa burburi lahayd that is why aan idiin baraarujinaya waxaan ku soo gabagabaynayaa gabdhaha soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa gabdhaha soomaaliyeed oo walaalahayga gabdhaha soomaaliyeed oo walaalahayga waxaan idinka codsanayaa jirkiina asturta ha iscadaynina bac kasii ha aadinina guryihiina ka bixinina guryihiina jooga wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta laydinla rabo qaata wiila soomaaliyeed sadan qiyaanin bac kasii sharaf maahane ha aadinina ilaahiina ka baqa hoteelladan waxaan ugu baaqahayaa ragga iska leh ilaahiina ka cabsada lacagta aad shaqaysanaysaan haddaad awal xalaal ku keenteen waxa aad qaadanaysaan waa xaaraan waa gabar soomaaliyeed oo muslimana walaashiina jirkeedii wey waana og tahay ninka ganacsadaha hoteelka iska leh hal iyo laba keliya maahan ilaa 70 hoteel oo muqdisho ku taalla wey wax gabdhaha soomaaliyeed jirkooda lagu ganacsadaa waxaan ugu baaqayaa haddaad awal xalaal ka soo shaqaysaen lacagtaas ka xaaraantinimaynina haddaad awal xaaraan ku keenteenna waxa weeye qamaar iyo balaayo kale ku samaysto gabdhaha soomaaliyeed sharaftooda iyo sumcadooda iyo karaamadooda waa dembi kale inaad ku ciyaartaan waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada keentay kaniiniga la yidhaahdo offline no family oo weliba ilmaha kuwa kale waxaa jira ilmaha soo turay way keeneen no family la yidhaahdo kaniiniyaashaas ganacsatada ka ganacsanaysa ilaahayna kama baqin islaamkii diintiisuna waxa weeye xuduudda ilaahay waa jareen marno waxa weeye no waxa weeye no family bay keeneen oo kaniini la yiraahdo waxay keeneen no family wax family ma rabno oo ilmaha dilhayo ka hortagaya bay keeneen si kaniinigaas wuxuu fududeynaya gabadha inay tumato oo isna ku dhacdo kadibna aysan uur yeelan waa dambi kaniinigaas wuxuu dhibaato ku keenaya ninka naagta xalaasha ku qaba ilmeeda hadduu ka soo tuuro ilmahaas adaa dilay waa dambi kale kaniinigaas wuxuu kow ka yahay wadadii loo mari lahaa zinada waa xaaraam qadcana shariicada islaamka aan ku madhaanay no family no family baa la yidhahdaa kaniinigaas ganacsatadii keentana waa la yaqaanaa anaa xabadxabadna kugu soo gudbinayna haddayse ka waantoobin oo aan la gubino meel caadiya lagu gubin kaniinigan la yidhaahdo offline mar dhow baa lasoo saaray ganacsato gooniyaa soo saartay magacyadoodana waa soo gudbinaynaa waa naqaanaa hebel hebel u naqaanaa offline baa la yidhahdaa gabadha soomaaliyeed biyaha loogu daraya hawadii ka baxaysaa adeer dagaalka cayaadaysa ayadoo fadhida kaniiniyaasha noocaas oo la rabo in gabdhaha soomaaliyeed sumcadooda iyo basharafkooda iyo basarkooda lagu dilo hooyada soomaaliyeed lagu oohiyo hooyada soomaaliyeed wadnaha lagu tiro walaalka soomaaliyeed sharafkiisa lagu qaado aabaha soomaaliyeedna dhiikar waxa weeye ku rido waxyaabaha foosxun gabadha lagu samaynayo kaniiniyaasha fududaynaya niman ganacsataa keensaday allihiinna uga baqa allihiinnii uga baqa allihiinna uga baqa hada wabillaahi towfiiq هذا وبالله توفيق انت سيان كسو غبغبين يا ولاليال موقالك ان شير غراي قف كستو اديا موقالك انا وا موقالك غبدا سوماليت هذا وبالله توفيق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته